shirkan wadatashiga oo macno weyn ugu fadhiyo dowladda Soomaaliya iyo IOM oo 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxa ka qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada dowladda dhexe iyo madaxda sare ee IOM Soomaaliya. waxaana maanta shirkan lagu soo bandhigay istiraatiijiyadda qorshaha howlgalka IOM 2019-2021 ee Soomaaliya, taas oo qeexayso shaqada ay ka qabanayso dalka iyo qeybaha uu ka kooban yahay istiraatiijiyadda. ka qaybgalayaasha iyo IOM ayaa si weyn uga hadlay sidii qorshaha qabyada ah ee IOM sidii loogu dari lahaa baahiyaha ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, waxaana madaxda hay'adda ay sheegtay in ay ka go'an tahay in ay ku howlgali doonaan tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee ku dul xusan baahiyaha gaarka. xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Aadan oo soo xiray wadatashigan ayaa IOM u jeediyay in ay mashaariicdu ay ka qabanayaan dalka in ay noqoto mid cad oo la falgalayso qorshaha dalkan u degsan, in dowladda iyo hay'adaha wax ka hirgeliya Soomaaliya ay wada shaqeeyaan. mashaariic hadda wuxuu maraya heer istiraatiiji markii la gaaro wixii la qaban lahaa in la qorana waxaan xaqiijin doonaa haddaan ilaahay ma dhihin wasaaradda qorsheynta iyo hay'addan IOM iyo shaqadaas la qabanayo hay'adaha ay saameyso dawliga wasaarado iyo wax kale ha ahaadeen haddii ay rabaan in aan la isu keeno la yiraahdo maxay yihiin waxa muhiimada leh oo la qabanayo. marka waxaan rabay inaan idin mahad celiyo sidaasna shaqadu ay u socoto. adinka dadka dowlad goboleedka ka imaadayna oo wasaaradaha qorsheynta waxaan rabnaa markii shaqadu ay xagga soo gaarto in wasaaradaha ku shaqada leh miiska la soo fariisiyo oo hawshaas loo sii wado. ugu dambeyntii madaxda IOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku afgartay in istiraatiijiyadan qabyada ah in lagu dari doono aragtiyada ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha, taas oo ka turjumayso baahida dhabta ah dadka Soomaaliyeed.